wararka ka imanaya magaalada garowe ee caasimada maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaal culusee halkaasi ka qarxay saaga kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka puntland iyo kuwa mucaaradka dagaalkan udhexeeye ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ayaa ka socda magaalada garowe ee caasimadda puntland dagaalkani ayaa bilowday kadib markaay xildhibaanada baarlamaanka puntland ay gudagaleen kadoodista qodobka la xidhiida furista dastuurka maamulkaasi dhowaqa rasaas culus ay iswiidaarsanayaan labada dhinac ee dagaalka iskaga soo hor jeeda ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada garawe iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan dagaalkani ayaan ilaa iyo hadda aan wax war laga soo saarin isla markaasina aynan labada dhinac midkoodna ka hadal lamana oga khasaaraha dhabta ee dagaalkan ka dhashay